شركه دلنيرده بورما يود كونفرنس 2024 ايا مغالده بورما مركي اوغو هوريساي امرتي غليساي شركه نوشل سوبخنمدي كفرمي هولكا وينا كدخ بنيسان اوتيل كريسي مغالده بورما اي وخا رسمي لو سو غبغبيي حبينمدي خلاي هيد وحنا وها كلكيسي كوباد وحنا هل كدغ لوغا دغاي هوغامينتا توسان شركه دلنيرده او كوسباغيغ اي سومالود اي دغتا ايا وخا مركن اي اسكو سو دبرده او سو قبان قابيي معد كدراسات كيا دوده هي ماح دوكسيه شركه هنا waxaa uu kulmiye dhalinyaro kala duwan siyaasiin haween iyo marti sharaf kala duwan oo kasoo kala socdaashay magaalooyin kale waxana ugu horeba kulanka dhalinyarada boormayood conference ee bafurtay khadra umar samreey gudoomiyaha macadka daraasadka iyo doodaha maax dugsiye waxana faahfaahin dheer ay ka bixisay muhiimadda shirkan lagu qabtay magaalada boorama xarunta gobolka awdal barnaamijkan aynu maanta u fadhino ee boormayood conference ama shirweynaha dhalinyarada ee boorama waa madal loo diyaariyay sidii dhalinyarta aragtidooda iyo xirfadooda kor loogu qaadi lahaa taasi oo sanad walba xilligan oo kale aanu qoondaynay in mowduuc ay tabayaan dhalinyartu ama aanu isleenahay waxbay ka bedeli karaan in lagu gorfeyn doono sanad walba xilligan oo kale sidoo kale sanadkan oo ah daahfurka iyo ibafurka barnaamijkan waxa lagu qaadaa dhigi doonaa maanta ilaa iyo caawa hogaminta ama leadershipka intaas wixii ka dambeeyay waxa dhankooga halkaas ka hadlay maamulka gobolka awdal ka degmada boorama waxaana ka xog warameen farxad weyn bay tahay barnaamijkan maax dugsiye ee maanta soo bandhigaya in tayada iyo aqoonta iyo wixii ka dhiman in kor loo qaado dhalinyarta gobolka ee maanta nagu soo casuumay waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha barnaamijka maax dugsiye oo halkan si mutadawacnimo ah oo wadaninimad leh uga hadashay oo tiri siyaasada maanta banaanka laga yimaado barnaamijku waxa uu qosayaa panelist baa halka ka socday wax badan baa ka faa'iiday intaan hadaan dabaqno sanadka sanadkiisa haddii Ilaahay dhaahdo waxna maayna qof walba isagoo guuleystay waayo ujeeddada barnaamijka loo qabtay baa wuxuu ahaa in la kala faa'iideysto taasan leeyahay intaas wixii ka dambeeyay waxa dhankooga halkaas ka hadlay wasiirro wasiir ku xigeen agaasimayaal guud afayeenada xisbiyada mucaaradka Soomaaliland siyaasiin iyo mudan kale waxaana dhankooga ay bogaadiyeen shirkan dhalinyarada ee markii ugu horeysay ka qabsomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka awdal ee intii ay jireen ba bulshada ku soo kordhiyay dhaqdhaqaaqyo fara badan iyo isdhexgal iyo doodo cilmiyeed ka nooc aloo kala ah ee rutii waan bogaadinayaa waana soo dhaweynayaa waxaanan jecel lahayn inay madalaha ay kan iyo sii socdaan maad u celinayaa dumarka Soomaaliyeed dumarka Soomaaliland soddonkii sanadood ay ina soo dhaafay dhabarka iyo kan lagu soo u saabiya dumarka Soomaaliyeed ilaahay maada siiyo dumarka Soomaaliyeed ilaahay hajro hajoogaan dumarka Soomaaliyeed madalahan oo kale waxay dhiirigeliyaan qofku inuu had inuu maxayda wax barto oo uu hadlo hadalku waxa wax badan ka taraa in qofku soo bandhigo hibooyinka ee bee uu siiyay role model waxa la yiraahdaa waa af qalaad waa ingiriis weeye waxa la yiraahdaa cid kastoo lagu daydo oo leh sifo lagaga daydo ama leh guul u gaaray oo laga daydo halkan waxaan joognaa madal qiimo leh madal noociisa ku cusub Soomaaliland madal loo abuuray in dhalinyarta fikrada iswadaarsadaan waxyaalaha guud ee nolosha ku saabsan arrimaha bulshadana halkan maartay laga falanqeeyo waxa weeye barnaamijkaasina noo aasaasay maax institute waxa weeye maax institute aad marto ugu mahadnaqayaa ugu horeey waxa baarigaya oo aan aad iyo aad u bogaadinaya maax dugsiye oo soo qaban qaabiyay barnaamijka qiimaha badan leh oo rutii aan ahayn kii ugu horeeyay oo ay hore u soo qabteen qaar kala duwan bulshadana is leeyahay manfaac weyn ayay rutii ugu fadhidaa mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka caawa halkan aynu martida ugu nahay
soo bandhigay barnaamijka dalkeenu aad iyo aad ugu baahan yahay ee ah hoggaaminta ururkan anigu TV-ga ka daawaday iyagoo xildhibaanada kulankii ugu horeeyay waxaan maleynayaa in waaqii ay u qabteen xildhibaanada iyo bulshadoodii ay isku soo celiseen waa barnaamij tayala buu ahaa waxaan lahaa warta umay soo yar dhaafaan booramo hargeysaydu ku yimaadaan qaar baan u laanahay qaar aanu dooranaga u laanahay may xaggaaydu ku soo yar gaaraan baan lahaa maax dugsiye waxa uu ahaa hoggaamiye ruuxya oo hoggaaminta ku dhashay oo gumaystihii ingiriiska casharo badan bari jiray isagu markaas soomaalidii hore soomaalidan hadda raqiiska marka laga tago soomaalidii hore waxay ahaayeen dad iyagoona jaamacada ka bixin ingiriiska iyo reer galbeedka iyagu waxbara munaasibadani macnaha ay leedahay iyo ujeedada ay leedahay waxaa ka maqraatiyaa ilaa iyo saaka waa barnaamij taxanaa oo soo socday wuxuuna muujinayaa oo ku tusayaa sida dadweynaha reer Buurama ama dhalinyarada reer Buurama ay ugu diyaarsan yihiin madalaha noocan oo kale ah muddadii aan madasha joogayna waxaan ka calaamadinayaa oon ku arkay saddex qodob qodobkii koowaad oo ah Buurame inay ka jirto ilbaxnimo saldheer inay ka jirto aqoon-yahannimo aad u adag iyo inay ka jirto inay reer Buurame u diyaarsan yihiin in ay hal abuur la yimaadaan hibadoodana soo bandhigaan sidoo kale waxaan halka ka sheegayaa kaftankii loo odhan jiray Buurama library ma lahana waa soo gabagaboobay library-gii Buurama waa la dhisay wasiirku xigeenka waxbarashadan halkaa ka arkay Cabdixakiin Saciid wax badan buu ka qayb qaatay inuu library-gaasi dhammaado hal mar aynu saxbino inta aanu imi waa xafladan karaamaynteeda iyo soo dhaweynteeda iyo ahmiyadda Buurame ay ku leedahay qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland awgeed ayaan u nimi mar labaad waxaan u nimi siyaasadda madaxweynahaygu ii igmaday ee ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha intii uu shirku socday waxaa dooda kala duwan lagu faaqiday mowduucyo khuseeyay dhalinyarada sida horumarinta ganacsiga siyaasadda saxaafadda isku soo wada doobo shirkani Buurama Youth Conference 2024 ee lagu qabtay magaalada Buurama xarunta gobolka Wadal waxa uu noqonayaa shir noocisu ku cusub yahay deegaanada ay Soomaalidu ay degto Cabdiraxmaan Xuseen Aadan wararka telefishanka MMTV Buurama maamil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargees kadib dooro 0 oo xidmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees kadibna dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kenyan oo kuu shaqeynaysa muddo 24 saacadood ah